xafladii 1 luuliyo ee magaalada columbus ohio ee dalka maraykanka ayaa waxaa hareeyey buuq iyo foodo halkaasi oo lagu casuumay alfanaan nimcaan hilaac nimcaan hilaac ayaa waxa uu ku sigtay in lala dagaalamo si weyna loo jirdilo kadib markii mid ka mid a dadka halkaasi ku sugnaa ama kasoo qaybgalayaasha uu si bareer ah nimcaan hilaac uu uga jexjeexay waraaq uu gacanta ku siday xilli uu taageero u muujinayay mid ka mid ah dad halkaasi ka taagan islamarkaana u loolamayo kursiga wakiilka shacabka ku matalayo gobolkaasi columbus ohio nimcaan hilaac ayaa care ka muujiyey tallaabada uu shaqhsigaasi si weyn si foolka fool ah oo sharaf xumo islamarkaana uu isku dayay inuu kaga farmaroojiyey warqadaasi deetana uu jexjeexay taasi oo nimcaan ilaa aada uga carooday islamarkaana uu isaga huleelay goobtii lagu casuumay si uu ugala qayb qaato damaashaadka shacabka halkaasi ku nool munaasabada 1 luuliyo arrintan ayaa si weyn looga falceliyey qaar ka mid a dadka social media isticmaala ayaa intooda badanna aada ugu dhaliilaya nimcaan hilaac calanka soomaaliyeed ee uu hubanaya oo qaarkood ay ku eedeynayeen inuu ku caasiyey jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday madax banaanida ee somalilan oo uu kasoo jeeda fanaankan hase yeeshee uu yahay fanaan soomaaliyeed oo qaran qaar ka mid a dadka social media adeegsaday ayaa intooda badanna dhaleecinaya shaqhsigaasi sida markaas yeesha xumada iyo sidoo kale foosha xun tallaabadaasi foosha xun kula kacay nimcaan hilaac qaarkoodna ay aada ugu eedeynayeen shaqhsigaasi waxaana ay aada markaasi u ammaanayeen nimcaan hilaac sida uu muujiyey dulqaadka iyo sidoo kale asluubta wanaagsan qaarkoodna waxay ku tilmaameen inuu yahay wadani qalad lagu sameynayo qaarkoodna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aada u falxun oo aanu habooneen dadka social media isticmaala ayaa intooda badanna waxa ay aada u dhaliilayeen soomaalida ku sugan gobolkaasi columbus ohio kuwa oo intooda badan ay ku eedeynayaan arrintan markaasi ay ku sameeyeen nimcaan hilaac haddaba maadaama uu nimcaan hilaac marti uu ahaa shaqhsiyaadka goobtaasi kusoo casuumay si uu ugala qayb galo dabaaldega munaasabada 1 luuliyo iyo arrintan iminka nimcaan hilaac soo food saartay ee ah mid ka mid a dadka goobtaasi ku sugnaa oo ula bereeray in uu dharbaaxa wejiga uga dhufto nimcaan hilaac kadib markii uu ka faramaroojiyey warqaduu gacanta ku siday oo ay ku sawirneed gabar lagu magacaabo muniira oo halkaasi aan filayo inay u tartamayso doorasho gobolkaasi ka dhacayso oo kursiga gaar ahaana aqalka wakiilada dooneysa inay ku matasho gobolkaasi haddaba arrintan ayay markaasi noqotay mid social media aada u qabsatay qaarna dadka social media adeegsaday intooda badan aada u bogaadinaya nimcaan hilaac kuna tilmaamay shaqsi aada u akhlaaq wanaagsan maadaama uusan ka falcelin ama iska dhiidhin arrinta oo uu ka jawaab celin tallaabadaasi foosha xun ee lagula kacay ama ninkii isagu ula bareeray in nimcaan uu la diriro hase yeeshee nimcaan uu noqday shaqsi ka wanaagsanaaday oo isaga markaasi baxay dagaalkaasi isqabqabsigaasi waxaana muuqaalka sida aada ka dhehan kartaanba waxaad gudihiisa ku arkaysaa nimcaan hilaac oo laisku dayay in lagu soo celiyo goobta kadib markii uu mar qura isaga huleelay goobtii uu ka heesaya masraxaasi halkaasi uu ku sugnaa qaar ka mid a dadkii goobtaas ku sugnaa ayaa qaarkood aada uga carooday arrinta uu ninkaasi kula kacay ama u geystay nimcaan hilaac ee doonaya inuu jirdilo sidoo kalena aada uga carooday tallaabada uu nimcaan ku taageeraya qaar ka mid a shaqhsiyaadka u loolamayo kuraasta halkaasi ay doonayaan in doorashada halkaasi ka dhacaysa ay ka qayb qaataan haddaba nimcaan waa shaqsi qofka u doono ayuu taageeraya qofka u doono ayuu taageero u fidinaya laakiin ninkan dhalinyarada ah ayay dadka qaarkood waxay iska weydinayaan waxa ay isku qabteen nimcaan iyo sababta uu falkaasi foosha xun ugu geystay nimcaan hilaac haddaba dadka qaarkood ayay aaminsan inay arrintan tahay mid qadiyad ku saleysan oo nimcaan ay leeyihiin waa mid salka ku hayso go-aankiisa ku aadan soomaalinimada isla markaana arrintan ay tahay mid cunsuurinimo ah oo nimcaan markaasi si aada loogu dhaliilayo siba qaar ka mid a jaaliyadda gobolkaasi ee somalilan kasoo jeeda qaarkood ay arrintan si aada u aaneynayaan siba dadka social media adeegsado oo qaarkood aragtidooda ka dhiibanaya laakiinse inagu sida inoo muuqato dhacdadaasi waxay dhacdo la yaabi ama kaag abuurtay oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay ahayd dhagan xumo maadaama la isugu yimid si loo xuso loona weyneeyo loona maamuuso maalinka weyn ee 1-da bisha luuliyo
maadaama soomaalidu halkaasay ku sugnayd intooda badan wejiyadooda laga dheehan karay farxad, isku duubni, kalgacayl iyo walaaltinimo. Haddana Nimcaan oo ah shaqsi astaan qaran ah iyo go-yo hoonaa ee calanka soomaaliyeed iyo arrin markaasi isagoo xor u yahay oo uu sameeyey oo uu ku taageeray uu doonayo shacabka uu ku codsanaya in ay taageeraan codkooda ay ku taageeraan dhalinyaro soomaaliyeed oo iyagu ku matalaya shacabka gobolkaasi, iyo ninkani hal mar kusoo duulay Nimcaan isagu aada markaasi falkaasi foosha xun edeebta daran ee aada moodo in ay tahay tallaabo aanu wanaagsanayn kula kacay fanaanka soomaaliyeed iyo qaabka arrintaasi ay u dhacday oo dadka qaar ay aada ula yaabeen. Haddaba soomaalideenna run ahaantii dad badan oo social media adeegsada sida ay aaminsan yihiin waxay leeyihiin soomaalidu waa dad aan loo talin karin, madax adag oo aanu dulqaad lahayn oo aanu isu tanaasul sameynaynin, talan aanu dadka ka qaadinayn xoog mooye. Haddaba ninkaasi aada ayuu ula yaabay Nimcaan, sidoo kale waa uu isceliyey isaga qudhiisa, aada ayuu ula fajacay tallaabadaasi iyo ninkaasi uu ku kacay iyo sababta uu la bareeray arrintaasi uu ku sameeyey. Haddaba waxaa kowda bisha Luuliyo maalin waxay loo yimid in la maamuuso loona dabaaldego farxadna muujiyo maalinkaasi, farxadna lagu wada qaato xafladaasi kowda Luuliyo. Laakiin meesha waxaa ka muuqatay sawirka gabar musharaxa oo xildhibaan oo kursigaasi wakiilada doonaysa inuu ku matasho, iyo wiil kale oo Nimcaan uu aada markaasi u taageeraya islamarkaana uu shacabka ku codsanaya in codkooda ay ku taageeraan una codeeyaan. Haddaa dadka ninkaasi waxay leeyihiin bal ninkaasi waa maxay wax uu ku kacay, maxay tahay tallaabadaasi uu ku kacay? Waxaana leeyahay aada ayay dadku markaasi ula fajaceen, waana waxay leeyihiin run ahaantii dagaalkaasi inta badanna aada moodo in dad badan ay u arkaan mid fareer cad ah, ay qurux badneed Nimcaan sidaasoo kale goobta isaga baxo. Haddaba xafladaasi ayaa leeyahay ugu dambeyn waxay kusoo idlaatay guuldaro maadaama la isku waafiqi waayey, Nimcaanna uu ka gadooday sida foosha xun ee loola dhaqmay. Waayahay dhegeystayaal, daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyn inaad ku mahadsantiin sidaad nagu taxantiin. Maamuus Media Production ayaad nagala socotaan, muuqaalo kale ayaad naga filan doontaan dhowaan. Subscribe garee channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haddaba dhowaanahan shoogaasi iyo shooye lamid ayaa waxay ka dhacayeen gobolka Soomaalida ee ku dhaqan tahay Minnesota, dalkaasi Mareykanka, iyo meelo ka baxsan oo Soomaalidu ay si weyn isugu soo bixisay dabaaldega maalmahan iyo xorriyadda ee kowda bisha Luuliyo iyo 26-ka June. Fanaaniin aad u tiro badan ayaa iyaguna dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee caalamka ku kala nool u qabanaya bandhigyo faneedyo kala duwan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si loo maamuuso loona weyneeyo munaasabadahan, sidoo kalena dadku ay intooda badanna u muujiyaan iyagoo waddamo kala gedsan jooga sida ay uga go-an tahay in ay ku taageerayaan dalkii hooye waddanka, maadaama doorasho dhowaan ay ka dhalatay, si dowladda imi ka dhalatay ay xasilooni buuxda dalka ugu waarto, ay ugu soo dabaasho, iyo sidoo kale nabadgelyo iyo horumar waara oo dalka ka dhaco dadka qaar ay u duceynayaan.